والله ما انت ولا يا بين هاي فرماج درتي ساب لي وصوير رب بسم الله الرحمن الرحيم ما مسول قف متاغيري كرتمع متى ذكلي ما دن واي حفلتي بيرتنا ودا اهيت ما انت جوقني قبل صاحبتي ذا نيروكي مال سكاي باشالين سكاي قدينيني مشكله انا اني قبلو ان صاحبتي ذا سو نايا بدن جروب انت اسكو يمادين اي عين فرماج سان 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 اني واي اغنور غري هوشي ذا اسكسي وتم كا سو لابت دغال اب لي سو بحبو waxaasna waxa ka dhameen ninka jiisna uu ku jiraa sawirkiisa waraadina anaani soo dhigi doono ee part 2 giisa naagaha horta wallahi aqligooda dameerka dhaama ma faahantay dameerka dad maraya aqli dhaamo waan aan dhan aan ugu soo duufiro farmaajo dirtiisa caawana waxay ahayd habeenka xafladda ee madaxweynaheena ee xasan sheekh soo markaa uqdada aan heeso waxaan idhiila uqdada horta iska dhaafa ma faahantay uqdada iska dhaafa Soomaali maxamed ee qabiilna ma fiicna maanta aan maanta naag laan dheerada ah waa habar gidir oo la yaqaan geesiyada ma fahantay soo marka shalay markuu farmaajo heystay saas uma badbooday maanta maxaan badbaadsiyay caadi iska dhiga tiimkeenana waa kuwaana weyaabiin dagaal laga imaaday maxaa leeyahay yaa boolaa bilaahi qofka bini'aadamka wuxuu rabaa taageeri karaa sidee u taageerta aad u dhahday farmaajo in qof lagu dilo wadankay u dhalatay masuul wadankeedii joogtay u dhalatay waxaad ii leeyahay waa qaldantiin saxafiyiisku meel xun iyo dilin ee adinkale cabsateen adinkale dagaalka bilowdeen haddana adinkale ordeen nacalaa wajiyadiinna dhalwas